بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتبعنا الإسلامية دماتين بقى كسو دواد قصادي بارتي قبدي نكا جعلاتي ولبا هودا كجعلاتي وحن إنو ودي أما أنو مريني إنتي أو بلوضي إني نكي بيشو أو العقو ديرتو أو وحوالبا أو نفتيد أوردان أي هورتو كبعدي مركا أي هورتو وحوالبا أو ديرتو إساقو نمحو أسو هريو أسو ديريو wuxuu u soo hurayo soo diray hadalla laabta qaboojiya wuxuu soo diray hadalla aad iyo aad u macaan koluu qoraal ugu soo dirayo koluu u duubayo koluu telefoonka uga sheegaba waxay tiri wuxuu igu abuuray jacayl aad iyo aad u weyn waxay tiri laabtaydu waxay tiri way qoyday raxmad aad iyo aad u fara badan ayaa naftayda ku abuuray waxay tiri qofan kalsooni aad iyo aad u weyn qabo ayuu ahaa kabacdi maxaa dhacay waxay tiri sometimes maanta ama wiiga aan lacagta kala yaraago telefoonku iga xidhaa runtii waxay tiri waan garaaca telefoonkiisa waa switch off maalin ka bacdi ayuu telefoonka furtaa waxay tiri anigii ololay oo xanaaqsan oo isla telefoonka u xidhay telefoonku iga qabto waxay tiri codkiisa maqlo waxay tiri berfa noqdo waxay tiri waxaan la socday oo dhan baan ilaawa ka bacdi waxaan ku raadabay bay tiri maxaa kugu dhacay maxaa telefoonka iga qaban weyday wuxuu yiri waan xanuunsanayay sida uga dban telefoonkiisa ka dabiyo ama waxay tiri telefoonka waxay ka dhaceen oo iga jabosay saabsan baan ama keer baan waxay tiri adigu excuse iyo waxba ii sameeyaa way tiri dawatan say tahay dudubkeedan ku qaataa way tiri qof wax jecel baan ahay marka qofku markuu wax jecel yahay runtii waa indhalaayahay soo maaha way indhalaayd gabadhaas ka bacdi waxay tiri sidii igu wada waqti maalin maalmaha ka mid waxay tiri telefoonka aan garaacay telefoonka markaan garaacay waxay tiri gabadh baa telefoonka ka qabatay gabadhii ayaa igu tiri way tiri maxaad rabtay maxaa doonaysay maxaa telefoonka soo garaacday maxaa caynkana waxay tiri hadalla aad iyo aad u qalqalafsan ayay iga hor keentay ka bacdina waxay tiri waan naxay imaan weydiinin gabadhu maxaa tahay maxaad telefoonka u qabatay nin baa laa xukuman odhanin degdegaanu jaray way tiri telefoonka ku gooyey ka bacdi ayuu isoo garaacay markuu isoo garaacay ayuu wuxuu igu yiri karaani noqo gabadhii telefoonka ka qabatay waxay ahayd walaashay aad iyo aad baan uga xumaay inay saa kula hadashay anna waan canaantay marka 100% waan ka raali gelinaya in walaashay caynka yahanka kula hadasho walaashay bay waxaan u qaatay bay tiri ila qof indhalaabanay inay walaashay tahay waayahay baan ku leeyahay waa iska caadi laga yaabo dadka wadankii jooga inay saa u dhaqmaan qof يعني قف بالآذن وتلفون صوت رعاي كهرجة يهذا القلبسان كهرجة وواح ماشي عن أولمبا فهمتي مركا واحد تري سديبان واحد تري قاعته تطب كذا قاعته عن السيربيتي وكل وولاشي دوان رميسان هاي وحول يقول هذا وأي سنة هاي وانا رميسان واحد التلفون كا ويجي حدا حدا وفرا وحدا حدا وفرا وحدا حدا وفرا waxay tiri waxaan siriibay tiri maanta dambe go'aan baan gaaray anigu sidoo indhalaabay tiri oo sidii ninkii waxay tiri u jecel ayaa waxay tiri wada hadalnay waxaan ku dhibay waan imanayaa waxaan ku heshiinay markaan imaado aan wadanka imaado inaan ismehersano isguursano wacaynkaas waxay tiri waayay tigirkii waxay tiri qabanqaabadiisii galay waxay tiri tigirkii waan soo helay waan u sheegay sagii sidii waan waxay tiri ku wada soconay waan soo dhoofay bay timaantii damaanteedii bay noqotay waan soo dhoofay waxay tiri diyaaradii waan soo raacay wadankii waxay tiri aan ka soo dagay waan imaaday wadankii markaan ka soo dagay aan imaaday waxay tiri
airportka waxaa igu sugayey isaga iyo 2 nin oo kale oo la socda runtii waxay tiri waa laysoo dhaweeyey aad iyo aad baa laysoo dhaweeyey horta waxay tiri qacdi ugu horreysay aan arkay ninkii waxay tiri iyo sida waxay tiri uu ahaa markii hore niyadeedii qalbiga ku hayay waxay tiri yani iska bedelay isku mid maaha way tiri way qofka bilaadanka ay markaad hawada ka baratid markaad life aragtid kullayba dabcan dadku isku mid ma noqonayaan de waxa kullayba yara different waxay tiri sidiiba waxay tiri laygu geeyay hotel laygu geeyay isaga iyo 2 inaan hotel bay geeyeen hotelku waxay tiri aan degay hotelkii baan joogay waxay tiri hotelkii baan sidii u joogay adu maalin markaan aan sidii ku joogo sidii ku saximaan labaadii ayaa waxay tiri aan sirweytir aroortii markaan kacay aan quraacday garaac bal eeg hadda meeshuu joogo iyo de inuu ku imanayay la qof magaalada ku cusub baan way cidna kama garanay isaga awgeena waan u imaaday waxay tiri telefoonkiiba sidii waxay tiri la xidhay waxay tiri waan telefoonka waan ku celceliyay ninka hotelkan u tagay waxaan ku dhibay tiri ii garaac telefoonka uu garaac xoogiyo telefoonkan uu xidhan yahay waxay tiri waa caadi okay waxay tiri qolkii waan iska galay waan murugooday de wadan waxay tiri aanan cid ka garanaynin intaasoo dhan isagoo soo safray aan diyaarad soo qaatay hotelkii aan ku jiro haddana waxay tiri maalintan saa waxay tiri telefoonka man labaadii telefoonka iga xidhay bitinta magaalada dhinaca ka gal waa wax aad iyo aad loola yaabo runtii muruga igu noqotay waxay tiri hotelkii baan keligii iska dhex joogay sidoo hotelku u dhex meereysanayay bal hadda halkay ku dambeyn doonto inantaasi inay heli doonto nafsigeeda iyo inay heli doonto waxay u socotay diyaaradda oo soo raacday intaasoo dhan u cararaysay wuxuu xoolaheedii ku dhammaaday wadnaheedii iyo qulubteedii dhanna ay siisay qaybta 3aad ayaan mataqaanaa insha Allah inooga sii wada doona halkaa oo ah ka heli doontaan jawaabteedii waan idin salaamaya dhammaantiinba markastay mar walba aad joogtaanba marka aad daawataan qisadana wixii feedbacka iyo wixii mataqaanaa rayi celina waa iga tagi doontaan insha Allah xagga hoose qayb baa isku ognay dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu